waan oo wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida dacaladeeda ka joogtaan waa mar kale iyo Ayrotv. Allahayow nini daran maxan dafta horasicshay nini daaqsanayana maxaan dafidow kariyey jirhkunimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Dabobtaasi ama gabaygaasi wuxuu ahaa halgamaagii weynaa Abwaan, Ugaas, Nuur, Ugaas, Rooble, Allahu naxariisto oo ka mid ahaa boqoradii ummadda Gadabursi. Waxaana ku luuqeynaya Abwaan Xasan, Cumar, Ibraahim. Waa barnaamijkeenii taxanaha aanu horey halkan uga tabinay, magaciisuna ahaa Saylac, Rabi iyo Ragba waa ay Leedahay. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa xubin aanu ugu magac darnay Maalgashiga Saylac iyo Maroora-dilaaca Taagan. Sida qaalibka ah, waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waa mudan waana tiro markhaati ah. Dunidan waxaa hagta taariikhda, taariikhduna waxay mar walba ay cugtaa ama ay dib u bishaa qalbiyada ama xusuusaha lingahan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh kooban deegaanka Saylac. Sida horuu sheegay, Saylac ma ahan taariikhdeeda mid aan ku dhammayn karayna waqti yaroo kooban ama maalmo, balse mar walba waxaan isku dayi doonaa in aynu qaybo ka mid ah idin soo dhurno ama idinku habno. Waxaa kaloo ka hadli doonaa odayaasha adeerradeena ee runtii iyaguna ay dhallinyartu sida fiinta uga qayliyeen. Sidoo kale, kaalinta dhallinyarada ma yihiin ama ma ku jiraan halkii laga doonayey. Saddexdaasi qodob ayaanu isdul taagi doonaa. Barnaamijka waxaa idin daadihiin anigoo ah suxufi Abroone. Aan ku bilaabo Maalgashiga Saylac iyo Maroora-dilaaca Taagan. Sida qaalibka ah, dekedaha Luuqaya iyo Saylac ee ku yaalla gobolka Awdal waxay la tiixayaan ama ay la daalaa dhacayaan dibindaabyo iyo dhibaatayn kaga soo gaadhay sancadaalihii Ingiriiska iyo Faransiiska. Wax yar waxaan isdul taagi doonaa waqti ka mid ahaa waqtiyadii ay Saylac ahayd bildhaanta geeska Afrika ama muuqaalka ugu sarreeya ama fikta ugu sarreysa geeska Afrika. Saylac iyadoo oo kulansatay saan hore u sheegnay waxyaabo fara badan oo Ilaahay ku mannaystay oo khayraad iyo dadnimo iyo dugaal iyo dugsiimo intaba kulansatay ayaa haddana waxay kulansatay bulshada ilbaxa ah ee Gadabursi oo halkaasi uu yaalay saldhigga ugu weyn uu ahaa ama marsada ugu weyn halkaasi oo ay runtii kala xiriiri jireen daafaha dunida. Gadabursigu sida qaalibka ah waxa uu lahaa dad xeer beegti ah, abaanwarayaal, dad buuni ah iyo dad baxdow ah oo looga dambeeyo arrimaha markaa qaaliban ama kuwa la odorosayo, waxayna lahaayeen martigashi iyo martisoor laga oo ay ama mar walba loo bogay. Bulshada Soomaaliyeed ee dhinac walba ka timaadana waxay runtii ka mahad sheegan jireen suuriyada iyo soo dhaweynta ummadda Gadabursi ay Saylac markaa deganeed. Ummaddaasi ilbaxnimadeeda iyo hormuudkeeda waxaa galwadan ka ahaa una badnaa qayb weynta ama bulshada ballaaran ee loo yaqaano maxamacase. Maxamacase waxayna markaasi iyaguna mar walba baal ku hayeen walaaladooda kale ee iyaguna aanan mar walba ka dhicin hiil iyo hoona la garab taagnaa oo ay ka mid ahaayeen beelaha makaahiil iyo beelaha habarcafan. Waxay ahaayeen dad mar walba isku soohan, isuna olola, isuna soo bahulyooba, cadowgana si joogta isaga dhawa. Laakiin imaatinkii gumaystaha markii uu dhulka yimid, gaar ahaan sancadaalihii Ingiriiska iyo Faransiisku, wax weyn ayaa iska bedelay aragtidii halkaasi ay bulshadaasi ka filkin jirtay. Waxaan doonayaa in magaalada Saylac qiso ka dhacday aan idin la wadaago. Waxaa jiray siyaasiyiin, rag cadaay, rag cadaa ah, ganacsato runtii aad looga hibaysto oo magaalada Saylac deganaa, xarumana ku lahaa geeska Afrika. Waxaa kale oo jiray rag kasoo bidhaansan jiray geeska kale ee Afrika. Waxaa ka mid ahaa boqorkii weynaa ama taajirkii weynaa ee la oran jiray Mansa Muusa, ninkii la oran jiray ee runtii mar ahaa ninka xukuma
dhulalka maanta la isku yiraahdo Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, Senegal, waddanka la yiraahdo Guinea-Bissau, Central Africa, Chad, Niger, intaaba ka ahaa maalgabeenka ay ummadda halka degan u wada qaaliban yihiin. Mansuur Muuse marka uu tegayo waddamada carabta, gaar ahaan Maka iyo xajka marka uu ku socdo, waxa uu xoog u soo mari jiray isagoo hadiyado iyo dahab iyo adduunyo wada magaalada Saylac. Waxaan ula lahaa xiriir saldanadii Saylac fulliday ee Gada Bursi. Dad badan oo ummaddeenna ama Soomaalida ka midana ma oga xiriirkaas qotada dheer ee ula lahaa. Qaybo dambe ayaan kaga hadli doonaa hadiyadaha dhulka keenay iyo waxyaabihii uu caanka ku ahaa ee reer Saylac ay inta badan isweydaarsan jireen boqorkaasi kasoo hayaami jiray galbeedka Afrika. Waxaan ku darayaa mid ka mid ahaa tujaartii ugu waaweyneed geeska Afrika, kana mid ahaa siyaasiyiintii buddhigay dalka maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti, ahaana ninkii ugu badnaa ee lahaa hantida lagu dhisay dalka Jabuuti, ama meherada ha noqoto ama ha noqdaan deegaanadii ay hay-adaha degayeen ama dhaqaale intaba, oo ahaa la oran jiray Xaaji Diide Xuseen Iidle oo ku magac dheeraa Xaaji Diide. Xaaji Diide iyo qisadii dhex martay waaligii Ingiriiska ee u fadhiyey magaalada Saylac ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dhismaha dowladda Ingiriiska ama waaliga Ingiriiska uu ku lahaa magaalada Saylac ee qasriga ay ka deganaa ama DC-ga ninkii la oranayay, sababta ay lagu dhisay waxay ahayd dhibaato dhex martay askar ka tirsanaad ilaaladii meeshaasi DC-ga uu deganaa iyo wiil uu adeer u ahaa Xaaji Diide. Wiilkaasi iyo waxaa muran ama murama uu dhex maray ilaaladii, dabadeedna waxaa dhex maray gacanqaad. Gacanqaadkaasi oo dhaawac lagu geystay inanka uu xaajiga adeerka u ahaa. Xaajiga oo ahaa nin aan agtiisa laga soo wareegin, wadani ah aad u jecel bulshadiisa iyo dadkiisa, siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisana u hura dadkiisa, ayaa waxa uu arintaasi uu kala hadlay DC-gii in haddaanan wax laga qaban arintan dhacday 24 saac gudahood DC-ga iyo ciidankiisaba ay uga guuraan magaalada Saylac. Waa tan keentay waan dheer kadib in dowladda Ingiriiska ay dib u dhisato guri iyaga ay leeyihiin, maadaama marka hore ay ku jireen hanti ama aqal u lahaa Xaaji Diide. Raggaasi xilligan noolaa waxay ahaayeen dad run ahaantii aaminsan xilka iyo waxa ay yihiin iyo dadnimadooda iyo dadkooga qiimaha ay leeyihiin. Qiimahaasi ayaa maanta aan iyadu lafteedan uli daba socnaa oo ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan xuso oon runtii aan iyadana halkan ku soo qaado anigoon doonin inaan ku tiigaalo ama aan ku sii tiiqtiiqsado, maadaama aan qaybo badan oo magaalada Saylac aan soo wadno safarkii Ugaas Rooble, Ugaas Nuur oo Ugaas Rooblihii labaad ahaa uu ku tagay magaalada Saylac. Safarkaasi oo ahaa Ugaaska oo doonayay in uu la kulmo dowladihii waaweynaa ee markaasi dalkeena joogay sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhacdadaasi waxay ahayd in Ugaaska marka uu Saylac tagay kadib maalmo uu joogay loo sheegay waaligii inuu ku maqan yahay magaalada Saylac ee magaalada Berbera, dabadeedna uu dhambaal warqada u qoray, dabadeedna halkaasi loogu soo diray markab Saylac ilaa iyo Berbera. Berbera markuu tagay ninkii Sir Arshil la oran jiray ama dhulkaysa ama Soomaalida caarsha dheera u taqaanay oo uu ka codsaday saanad military oo markaa uu doonayay inuu Ugaaska ku difaaco dalka markaa isaga uu maamulo. Ismaandhaaf iyo murama kadib arrintaasi waa ay socon weyday. Ingiriiskuna waxa uu ku andacooday inuu dagaal kula jiro markaa darwiishka weynaa ee Maxamed Cabdilla Xasan, dabadeedna ay adag tahay xilligaasi inuu saanad military bixiyo. Arrintii iyo ismaandhaafkii iyo ismarawaagii Ugaaska wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo magaalada Saylac, balse ninkii Ingiriiska ahaa waxa uu ka codsaday isagoo markii hore u dejiyey guriga martida in uu sugo inta uu ka imanayo markab Ingiriisku leeyahay oo markaa cadan kasoo shiraacanayay, dabadeedna markabkaasi ilaa iyo uu Berbera u raaci doono. Arrintaasi Ugaaska uma cuntamin maadaama arrinkii uu yimid ay u socon weyday. Doon ayuu kiraystay ama dooni dib ayuu ugu noqday Saylac. Waxyar kadib waxa uu u tallaabay xagga iyo Faransiiska oo markaa haystay magaalada Jabuuti. Faransiiska oo runtii aad ugu riyaaqay imaatinka Ugaaska ayna jirtay in Ingiriisku markaa ay doc ka tuur ama hooska tuur wada lahaayeen,
aad baa loo soo dhaweeyey, ciidan baa laga horgeeyey, waa loo dabaaldegay, waa la soo dhaweeyey. Dabadeedna arrin ujeedadii uu u socday markii uu dhammaystay, Ugaaska waxaa lagu casuumay inuu qayb ka noqdo furitaankii waddada tareenka ee markaas ku xirta Jabuuti iyo ilaa iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Wuxuu ahaa qofkii keliya ahayd ee Soomaaliyeed ama dhaqan ah ee raaca tareenkaasi oo la oran jiray tareenka cad, ahaana mid si gooni ah loo naqshadeeyey, loona qurxiyey, laguna dabaaldegayey xadiidkaasi iyo furitaankiisa. Dabadeedna Ugaaska wuu u tallaabay ama uu gaaray ilaa iyo magaalada Harar. Sababtii markuu Harar tagay iyo wixii dhacay qaybaheena dambe ayaan iyaduna ku soo qaadan doonaa. Arrintan waxaan uga gol leeyahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo taariikhda ku gadaaman, waxaa jira waxyaabo badan oo aad u qurux badan, waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay inay daayarta ay ogaadaan, laakiin ujeedooyin iyo arrimo guracan iyo dagaal siyaasadeedka ka jira gobolka ayaa wuxuu sababay in dad badan ay taariikhdooda baran waayaan. Taa waxaan kaga sii gudbayaa oon runtii u tallaabayaa qaybteeda labaad ee barnaamijka oo ku salaysan odayaasha iyo salaadiinta bulshada Gadabursi ee ku dhaqan min ilaa iyo Hargeysa, Buulxaar ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo gudaha Itoobiya ama gobolka Harawa. Inta badan waxaynu aragnaa odayaasha Gadabursi qaar ka mid ah oo ku dhex milansan siyaasadda ama nidaamka xisbiyada ee Soomaaliland. Waxaynu kaloo aragnaa dhallinyarada oo ka falcelisa oo inta badan ku mashquulsan odayaashaasi hadalladooda, habdhaqankooda, falcelintooda, siyaasadda ay ku milmeen. Dabcan annagu odaynu nahay Ayrotv, odayaasha ixtiraam ayaanu u haynaa. Odayaasha waxaynu aaminsan nahay nidaamkan maanta Soomaaliland ku faanayso ee lagu naaloonayo ee reeraha beesha dhexe ay maalinba qolo ay kaalin gal tahay inay iyaga yihiin kuwi seeska u dhigay. Odayaasha waxaanu aaminsan nahay in ay ka soo baxeen kaalintoodii, laakiin ay ku dhacday murtidii ahayd hasha hoosteeda ayay ninka weyday. Odaygu waxa uu leeyahay made, waxa uu leeyahay meel uu ku eg yahay waxqabadkiisa, aragtidiisa iyo waqtigiisaba, laakiin ay tahay wixii uu qabtay quruxdeeda inuu bilo qofka siyaasiga ah ee bulshada dhan walba u dhex sunsumi karo. Odaygu meelo uusan geli karin baa jira, hadallo uusan oran karin baa jira, dad uusan la fariisan karin baa jira. Intaba waxaa kaalintaas kale oo gabay, oo si talaxtaga u gabay dadka ku magacaaban siyaasiyiinta, dadkaasi oo run ahaantii ku nool saddexda waddan ama saddexda waslad ee loo kala gooyey bulshada Gadabursi, Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto. Odayadu waa kuwii ku gabraartay dhiiggii badnaa iyo dhibaatadii badnayd iyo kala shakigii weynaa ee kala dhexgalay beesha reer Sheekh Saxaab. Odayadu waa kuwii 22-ka ahaa ee iyadoo xabadu iyo dilka iyo meydadku ay gidaarada magaalada Hargeysa iyo Barbare iyo Burca isa u dangigsan yihiin oo xaafada ee xaafad u tallaabi laadahay, waa kuwii ku dhiiriday ee meel walba nabad iyo caano kusoo dabaalay. Waxaynu ognahay inay ahaayeen odayaal runtii aaminsan in ay baktiin karaan dabkaasi dadka jaarkooda ama walaalooda ka dhex ololaya. Waxaynu ognahay qofkii ugu horreeyey ee nabad loo dila aragti nabadeed ama aragti uu xambaarsan yahay ee qaab nabadeed, qofkii ugu horreeyey loo dilo inuu ahaa siyaasigii weynaa ama ganacsadihii weynaa Allahu naxariiste Cali Faarax Suyax oo lagu dilay magaalada Barbara, gaarigiisii iyo hantidiisina tan iyo maalinka maanta ah aan la isweydiin. 22-kii oday ee soo haray iyagoonan ah oran oo aanan isbeddel ku dhicin oo aanan ka masuugin waxa ay wadaan waa kuwa geediga nolosha iyo geediga nabadgelyada, waa kuwa halkii ka sii waday. Waxaanu YouTube ka daawanay oday reer Burca ah oo runtii ku cadoobaya, ka hadlaya, sheegaya gurmadkii ay Gadabursi u fidiyeen, odayaashaasi gurmadkii u fidiyeen inuu ahaa midkii horseeday nolosha maanta la haysto. Odayga waxaa kaloo hadalkiisa ama dabuubtiisa ka mid ahayd inuusan filanin cadaabada dhex taalay Gadabursiga iyo beesha Saylac markaa iyada ah
qaab siyaasadeed dhex taallay inay marnaba filanayn inay u soo gurman karayaan. Taasi markaa waxay dhashay waxyaabaha maanta dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya, kuwa hadda u hangaltaagaya, kuwa nabadda ku barbaaray, kuwa si waliba magaca Soomaalilan ku faa'iiday. Waxaa dhalay oo sameeyey oo abuuray waa odayaashaasi. Dabuubti, ra'yigii, fikraddii fiicneed ay magaalada Booramatee ku karkariyeen, ku bisleeyeen, dabadeedna iyagoo sida ay dadka kula dhex mareen, taasaa waxay dhashay maanta in dadka jooga Soomaalilan guud ahaanteeda ama inta Soomaalilan aaminsan qoraysku dhiibkan iyo haruubkan sida goonida kolba ee qolo dhinac ay u dhammaysa caanaha ku jira, waxaas abuuray ee dhaliyey ee cugay ee qurxiyey waa odayaashaasi. Odayaashaasi laakiin waxay ahayd wanaaggii ay qabteen in ay dad hore halkii ka sii wadaan oo siyaasaddii hagaan oo bulshadooda u odolosaan oo dhallinyaradoodu rajo geliyaan, laakiin ma dhicin. Mararka qaar adduunka waxaa ka dhacda qof halgamaa ah ama haliyey ah inuu marka dambe markii uu waayo wixii uu qabtay cid kala wareegto inuu isagu dib u cuno wanaaggiisi. Odayaasha qaar ka mid ah waxaa maanta lagu haystaa inay dhashoodu cunayaan. Sababtay dhashoodu u cunayaanna waxa weeye, qofku marka uu gabax noqdo oo qof weyn uu noqdo wuxuu u baahan yahay xanaano, wuxuu u baahan yahay ilaalo, wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo waxaagii waa kan, wixii aad qabatay abaalkeedina waa kan, oo halkaasi lagu maamuuso. Ma dhicin. Odayadii ayaa tan iyo waagii 30 sano ilaa iyo dee kasii hor ayaa iyaga weli caymadaya oo ordaya oo meel walba taagan oo siyaasiga ag taagan oo aqoonyahanka beesha dhexe ag taagan oo kan maxaa layidhahdaa ee imika tirfa tirfanaya ee doonaya inuu baano ama faano ama yiraahdo gidaaradan jajabinaya iyagiiba ag taagan. Siyaasiga awdal ama kuwa ku jira imika siyaasadda ama kuwa u hangaltaagaya ama kuma odorosaya ama saami sugayaasha siyaasadda ah waxay garan waayeen oo maankooga iyo garashadooda iyo maskaxdooda ay ka keeni kari waayeen inay odayaashaasi adeeradood kala wareegaan bakoorada. Bakooradahani lagu soo shaqeeyey, lagu soo waqti badan la soo adeegsanayey murtida iyo midda ay dhex ceegaagto inay iyaga kala wareegaan ayay ahayd. Laakiin ma dhicin. Siyaasigu wuxuu noqday mid mar walba eedaysan, hadduu dadkiisi dhex joogana waa eedaysane, hadduu dadka ka maqanyana waa eedaysane, sababta oo cid uu wax ugu maqan yahay ayaan jirin. Mid walibana marka uu garba beelo, waqtigiisu dhammaado, quruxdiisi iyo qaayihiisi uu waayo, ayuunba dibadda lagu soo tuuraya. Wuxuu noqonayaa awr garba beelay, dabadeedna aanan dugaagga laga soo xareynin. Siyaasiyiintii awdal waxay noqdeen kuwa aan dugaagga laga soo xareyn oo aan lexjalal laga lahayn, waayo markuu hayinka ahaa ee qiimaha uu lahaa ee dheeha uu lahaa ee uu haliilayay, dee waxa weeyaan balaayo uu adeegsana, balaayaa adeegsanaysay, balaayo hayin uu ahaa, balaayo u kiraysna, wuxuu ahaa aan ugu yeeri karaa jinni adeegsay, jin ayuu u adeegayay. Taasina waxaan kaga gudbayaa dhaliisha loo jeedinayo odayaasha in loo meeldayo. Odaygu wixii uu mudnaa hadduu waayo wuxuusan ahayn buu noqonayaa. Iyagana mid baan leeyahay odayaashan adeeradeena ee salaadiinta leh oo cuqaasha leh ee meel walba taagan ee meel walba ka hadlaya ee wax walba ka falcelinaya, waxaan leeyahay talada iyo arrinka aad haysaan ama aad hiigsanaysaan kula soo guriya noqda oo kala hadla kuwa aad dhasheen iyo kuwa aad adeerada u tihiin ee idin bedeli doono. Caaqilka berri ku bedeli doono adeerkayow, suldaanka berri ku bedeli doono waxa uu kasoo dhex baxayaa inamada adeerka u tahay kuwa aad dhashay. U meelday kuwaasi, kuwaasi kusoo celi wanaagga aad hayso, kusoo celi kuwaasi tus inay asaagood la tirfa tirfoodaan. Waxaa kaloon u sheegayaa inaysan ku dhex milmin siyaasadaha beelaysan iyo dadka walaalaha ah ee ishaysta. Reer Sheekh Saxaaq iskuma haystaan wax kale, waxaa laysku haystaa kursigan ninkii maanta maamuli lahaa ama beeshii doorkaasi kaalin gal ahayd. Kaalin galkaasi ayaa laysku hayaa, wax kale laskuma hayo. Reer awdalna wax ooga yaala halkaasi oo tala iyo arrina ma jiraan. Marka waxa loo baahan yahay reer awdal odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda
inay la yimaadaan wax ay iyaga leeyihiin. Marka aad waxaad adiga leedahay ay jirto, ayaad qiimo iyo sharaf iyo maqaamba aad ka heli qofka kale ee aynigaaga ama asaaga ama jaarkaaga ama aad aaminsantahay inaad waxwada leedihiin. Laakiin adigiyoona waxba ku darsan, adigiyoona waxba cugan, adigiyoona waxba diyaarsan in dad walaala ah oo kursi kale riixanaya aad ku meexanoodaan ama aad ku dhex moosanoodaan ma ahan wax dhallinyaradu eedi kaga fadhido. Haddaadan keeni karaynin ra'yi, haddiinan keeni karayn talo, haddiinan ahayn dad waxa la moodayo ay bulshadoodu u abuuri karaan, isku daya in aad mas-uuliyadda soo celisaan, mas-uuliyadda ninkeeda ku soo celiya. Taasna waxaan leeyahay odayaasha adeeradeena iyo kuwan yacni dadka inta badan iyagoo ku daawan, siyaasiga hadda la hadli maayo. Mar kalean la hadli, waxaan la hadlayaa ku soo gunaanadayaa dhallinyarada Soomaalida waxay tiraahdaa awr dabala ma carto. Dhallinyarada mahigaanka ka badan ee ku nool ilaa iyo Buulxaar, Gabeele ilaa iyo Saylac yaalla, dhallinyarada ku nool waxaa loo baahan yahay odaygani aad eedeynaysaan ee aad ku tilmaamaysaan inuu yacni waxyaaba aan afkayga soo marin karin uu yahay, inuu heerkaa gaaro idinkaa ka mas-uula. Oday dhallinyaro leh dee awr dabala ma noqdo. Oday dhallinyaro leh awr dabala ma noqdo. Odayga markuu dhallinyaro leeyahay oo uu ogyahay inay dhallinyaro jirto, oo ogyahay inay dhallinyaro hayina jiraan, oo ogyahay inay dhallinyaro difaacaya jiraan, oo ogyahay inay jiraan dhallinyaro gaashaan qaad ah, wuu doobiyaa. Wuxuu u hadlaa ama codkiisa qarsoon ayaa soo baxa. Odayaashani waxay ogaadeen inaysan dhallinyaro lahayn. Dhallinyaro leh markaan leeyahay, dhallinyaro ma noola kama wado. Magaalada Boore ma keliya ayaa 500,000 dhallinyaro oo gaashaan qaad laga helaya, 500,000 oo gaashaan qaada magaalada Boore kaliya laga helaya. Laakiin uma diyaarsano, umana laylano, umana diyaarsano in ay la wareegaan mas-uuliyadda saaran. Inta badan waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aysan ahayn inay xilligan ka fakaraan. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ha eedeenina odayaasha, ha eedeenina siyaasigaas shaqo tagay ee idinka tagay ee diriga idinkaga tagay kaabadda idinka dhigtay. Waxaad eedaysaan idinka naftiina eedeeya. Idinka markaa wax noqotaan ruuxa idin matala, odaynimo idinku matala, ama siyaasi idinku matala, idinkaa keenada gelin kara, idinkaa xakamayn kara, idinkaa doc ama dhanka aad doontaan idinkaa u jiheyn kara. Laakiin haddiinan idinka muuqaal ahaan aad u jirtaan, laakiin aad maskax ahaan iyo aragti ahaan aynan u jirin, waxaa idinku soo maqan ama idinka soo dhaxbixi doono odayaada imikaad eedeynaysa kuwa kasii daran oo la yidhaahdo subxaan allah kuwii horaaba la qaatay, kuwa la yidhahdo kasoo bixi doono. Intaana waxaan leeyahay dhallinyarada gadigursi oo meel walba ay joogaan ay inta badan kasoo hadlay inay dad kale eedeeyaan, eedda waanu wada leenahay. Qof kastoo dhallinyaraha eeddaa saara, wiil iyo gabadh ayay eeddaa saaran tahay, waayo kaalintii dhallinyarnimo ayaynu gabnay innaga oo ku mashquulsan arrimo hoose iyo waxyaabo kale. Intaa waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeygii maanta ayaan ugu magac darnay qodobkan Maalgashiga Saylac iyo Maroora-dilaaca Taagan. Qodobkaasi Maalgashiga Saylac iyo Maroora-dilaaca Taagan qaybteeda dambe ayaa si fiican iyaduna ugu faahfaahin doonaa. Maxaa looga maroora-dilaacsan yahay dhismaha Saylac iyo Maalgashigeeda? Yaa ka maroora-dilaacsan? Maxaa isku soo beegay warafka iyo weedha maanta? Qaybteena dambe ayaanu kaga hadli doonaa. Idama le barnaamijkana waxaa idinta soo qaada dhigay anigoo ah Sufi Abrone, waxaana kala socotaan Ayrotv. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.